dowladda sacuudiga ayaa waxa ay deeq raashin gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga maxamed cabdi baadil ayaa warkaasi noo soo diray. In ka badan 1400 oo qoys oo danyar ah ayaa ka faa'iideystay deeq raashin oo ka imaatay boqortooyada Saudi Arabia, isla markaana si wadajir ah iska kaashaday markas Bin Salman iyo ururka iskaashiga Islaamka. Waxayna deeqdan u soo wakiishan hay'ad wad oo soo gaarsiisay magaalada Baradweyne caasimadda gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa ah dad danyar ah, isla markaana laga soo qoray 4 xafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Baradweyne. Waxaana deeqdan loogu talagalay in bisha soonka ay dadkan ku soo maana, maadaama ay yihiin dadkan dad danyar ah. Deeqdan ayaa waxaa isku jirtay half bariisa, half sokora, half bura iyo laba caag oo saliida iyo sidoo kalena kartoon timira iyo digir. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ugu hadlay gudoomiyaha degmada Baradweyne iyo mas-uuliyiin loo soo wakiishay deeqdan waxayna faahfaahin ka bixiyeen dadka ka faa'iideystay deeqdan. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynay deeq raashin ah oo tiradeedu gaarayso 1400 oo timir leh, oo saliid leh, oo baasto leh, oo bariis leh, oo sokor leh ayaan la soo gaarsiiyay. Si wanaagsan ayaa loo qaybiyey, waatan halkan taalla. Ummadii looga talagalay sidii la rabay loo gaarsiiyay, ma garan. Deeqas waxaa bixiyey markas Bin Salman USS boqortooyada Sacuudiga. Maanta oo taariikhdu tahay 28-ka Ramadaan 2404, waxaa markas Bin Salman uu soo gaarsiiyey 1400 oo qoys oo dadka Ramadaanka loogu talagalay. Waxaa kormeeraya ururka iskaashiga Islaamka ama Munadamatu Tacaawun Islaami. Waxaa fulinayay hay-adda maxalliga ah ee WARD ama WARD. Waxaan isleenahay 1400 waxay wax ka tari doontaa dadkii afurkoodii. Waxay ka koobantaa 7 shay oo aan isleenahay: sokor iyo bariis iyo bur iyo baasto iyo digir iyo saliid iyo timir. Intaba waxaan isleenahay waxay anfici doontaa dadka reer Baladweyne, dadka tabaaleysan. Raxiim, aniga ku hadlaya magaca markaska Bin Salman liqaatu al-acmaal insaaniya qaybtiisa Soomaaliya. Waxaa farxad weyn noo ah inaan keeno degmada Baladweyne gargaar aan ku aadan bisha Ramadaan afurinteeda, kaasoo ka kooban 9 qaybood: bur, bariis iyo sokor 20 ah, 10 kilo oo baasto ah, digir 8 kilo garaam ah, 6 kilo oo timir ah, iyo 6 litr oo ah saliida sidacday. Dhinaca kale, dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa waxa ay u mahadceliyeen dowladda Sacuudi Carabiya. Anigoo ah Cabdiyana Cabdullaahi Maxamed, waxaa la siiyey bur iyo bariis iyo timir iyo saliid. Dowladda Sacuudi Carabiya waa mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay maadaama ay soon ay tahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan helno raashinkii noogu deeqdii Sacuudiga. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, gheyr iyo bishaaraan leenahay. Waan ku faraxsanahay. Sacuudiga ayaa raashin macawana noogu talagalay soonka 2017-ka dambe oo ugu qeyr badnaa ayuu nasiiyey raashin: bariis iyo bur iyo sokor iyo timir iyo baasto iyo weliba yaanyo. Waa mahadsan yihiin Sacuudiga, boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqor Salman. Maxamed Cabdi Baadil, Soomaali Kabel TV, magaalada Baradweyne.